meeshaad marays waa lagu socdaa meeshaad joogtid ayaa lagu dilaya marka nin aniga aan dhahay la soo dilo marka soo dilay aan sheegayo intee laga marka ma sheegi karaan saa darted waa meedkan u baxsadaa marka dane sheekh qasim su'aasha ugu dambeysan ku idinay waxay tahay puntland shirqoolkii ay u dhigeen damul jadiid ama hawiye ma ka badbaaday mise kama badbaadin puntland shirqool adagaa loo dabay aniga ilaahan u baryaynay khiyaanada markaan aragnay dowladda xasan sheekh maxamuud ilaahay wuu ka badbaaday puntland hadda aniga waxaaba u jeedaa aadanow waddanka soomaaliya puntland keliya iyo dadkeedaaba badbaadayba inta kaleba kuma haystaan somaliland nafsadeeda qas inuu galay ma moodaa maxaa jira aadanow somaliland nafsadeeda inuu qas galay oo muuse bixi la rabo in lagu haayo fawdo ay gelayso ma moodaa aniga waaba kuu sheeg wax hadda soomaaliya badbaadayaba waa puntland keliya meel kale badbaadi doonta male marka puntland waxaan ka codsanaynaa inay soo fidiso stateka maylandna goob dagaal buu noqon doonaa soomaan dagaalada ugu badan baa ka bixi doona waddanka puntland keliya badbaadaysa meelaan qori looga geli karin askari tuug ahaan tegi karin askari qabiil aan tegi karin dowladdan dowlad kusheeg aan tegi karin puntland keliya ay noqonaysa inta kale gacantay ku rafinayaan shabaabkooda iyo ayaga isla socda waa dowladda keliya ayagay shabaab isla shaqeeyaan waxa la laynayay wasiirka si kale loo laynay wasiirka arrimaha gudaha somaliland kaahin maanta idaacaddu soo fariistay wuxuu yidhi dowladda xasan sheekh maxamuud iyo shabaab way wada shaqeeyaan uu yidhi dhanka warbaahinta dhanka isgaarsiinta dhanka dagaalka isku si ay u galaan hadalkaasi maxaa kaaga baxaya hadalkaas waxaa igaga baxaya dayaarad holocabtara raadiyo iyo wax walba ay wadaan hadda oo la siiyay shabaabka loo geeyey ciddii wax ka ogaan lahayd in la qafaashtay la dilay dayaaraddaas shabaab sababta ugu degtay wax laysku ogyahay waa dowladdalakin dayaaradda waxay dhaheen way qaldantay qaarna waxay dhaheen isla iyagii waxay dhaheen cilladaa gashay hawada intay ku jirtay marka si farsamaysan ee meesha uga degtay maya laakiin waxay dhaheen iyaga diyaaradda cillad ah hawada ku gashay marka meeshaasi waxay ugu degatay cillad farsamo cillad farsamo ugu degatay marka cilladda farsamo oo ay ku degatay macnaheeda si tartiibsay ugu degtay marka cillad farsamo inay dhacdo soomaan baalasha ka jabaan cilladda farsamo tartiibka loo degaya maxay waa leedahay diyaaradda hadday helicopter tahay cillad hadday gashoray ka dhace marka diyaarad helicopter cillad cillad hawada ku qabsatay si ay tartiib ugu degtaa leedahay sida tartiib ugu degtay shabaabna u imaaday dadka u kaxaystay wixii diyaaradsa waa nidaam oo la shaki gelinaya ethoobia lagu argagixwaxaa la sheegaa dadka diyaaradaha yaqaana diyaaradda baadadka leh waxaa la yihi hadday cillad gasho xataa macnihi inay xogo badda sifar macnihi adugu si un u degtay laakiin diyaaradda helicopter hadday cillad hawada ku gasho maba daahdaa la yidhi horey dhulka dhacdaa marka waxaa leedahay diyaarad helicoptera hadday cillad hawada ku qabsatay siday si tartiiba ugu degtaa leedahay waxaa la yidhi nabi yacquub calayhi asalaatu wasalaam ayaa horta sideeda waxaa la yidhi cadowgaaga xujadaada looma sheego ilaan wiilkiisa yuusuf markuu ku daraayay ilmaha wuxuu yidhi wiilkan aniga waxaan ka baqaya dhurwaa inuu cuno marka aniga idinkuma daraay maya aabo inaala naxnu aniga ilaalinayna dhurwaay ma cuni doono marka maadaama dhurwaay aabbaha sheegay way ceelkay ku rideen dabaca iyo wax bay qaleen iyo sagaaro dhiiggay soo marmariyeen waxay dhaheen aabo wiilkii dhurwaaya cune xujadii waay ma nabi yacquub wuxuu yidhi wiilka dhurwaayga cune caqli badna dhurwaayga oo wiilka khamiiska aan jeexin hilibkalee kala baxay ilafiir baaritaankuu sameeyey waa ka mid ah ilaan dhurwaayga hadduu qabsaday inuu khamiiska jeexno soo ma ahayn khamiiska nadiifay ma jeexno dhiig lee wada leeya marka nabi yacquub baaritaanku wuxuu ku bilaabay war dhurwaagan dhurwaay aqla badan waaye wiilkayga wuu dilay hilibkuu kala baxay khamiiskana ma jeexin dhurwaaga waxay culimadu waxay dhaheen ilaahu weydiiye oo habeenkii intuu duurka tagu yiri war dhurwaayada dhan isku imaada way isku imaadeen baa la yidhi waxay yidhaahdeen yaa nabiyullaahi
أنا هيلب كنبي يا عرورة حاران وبنجي نبا ساس بقل وصور هذه نيسان هني مركا ديارة أنت عادي أو إلا دكش عند جمعين الشباب كان هو ككدك سنة إيرادي ياش القط دقالهم هذا وا ديارة أغل ديارة أنا كنا قانوا ديارة أغل بدم واي أو إلا كيكش أنا سترتيب ودقيش تقول بربورين أدي أدمو ما سيئة كاسم حواشي قاسم شيخ صالح وماركي سيئة عاد ما قول لي راضي إسلامر كاسنا معنيه والديارة دم الجيد ويكال حدلين وحيد هن ديارة دا حوذا إيوذا كجرت إلا دا قشي وهليكوبتر هده وقو ديارة دا قماتيك وكعوة ديارة دا قماتيك وكعدنا نما كان هرت أقوام بدن مالي ديارة دا دي هليكوبتر إيتا إلا دا دي قشوريك دعلا هليكوبتر مدان كلي إبادت كلي أيها ماركا يسمعني إبادت كعيلين كرا هاي هابا يسمدو هذا ما فهم إيسا ماركا معني وحي دهن ديارة دا إلا دا قشوري دعلا حدنا إسلا إيجي يا بهاي ديارة دا مرحوم قلدان si qaldan bay ugu dagatay wasil bay u socotay xeen dheere waa barti gorgor lagu dilay suulnu meeshaas si qaldan bay uga dagatay qalad baan dhahay marka sheekh qasim wuxuu yiri diyaarad cilad gashay helicopter ah ayaa hadana si tartiib ah u dagatay laga ma hadli karo harunta halane halay waxa looga yeeray saan ku sheegay ma talaad waxa lagu yiri saaxib diyaaradaasi warbixinteeda keen waa absaday halana ma tagin wuxuu u diray taliyaha sirdoonka gobolka banaadir warbax geed shador wiilka macnaheey uu waalidka u yahay maxaad ahayd taliyaha sirdoonka ay soo diray farinjigi wuxuu dhannay adiga kuma baahnin ma talaad hal keen meesha marka walaalayaal halkaas aan ku soo gabagabeyn doonaa waqtiga qaaliga aan idin ka qaadnay oo idin ka mahadnaqayna rabbul ciise kasoo hassan sheekh maxamuud soomaaliyeey waxba yuusan idin wareerin hadaa tihiin daarood hadaa tihiin digil aw mirifle hadaa tihiin dan wadaag hadaa tihiin bir hadaa tihiin hawiye ma iyo maxa waa beentii adduunka qawaaniinta ani aqoon badan ma lihi dadka soomaaliyeed anaa ugu jaahilsan laakiin qawaaniinta inta aan aragnay qodobada adduunka uu ku dhaqmo gaali islaam sida waadax waay waa berka qaramada midoobay qodobka 39aad ama 39aad waxaa ku qoran sovereignty of every state madax bannaanida waddan walba marka lagu soo xadgudbo waddada uu soo marayo xasan sheekh maxamuud waddadaasi ha maro waxaan u malaynayaa saddex maalmood way dhaaftay arinta baddan inta laga doodayo waxba masaakiin iyo kaamlayaal iyo maarkayse macnaha shacab iska shaqaysan lahaa weewow Itoobiya ma rabna weewow Itoobiya ma rabna maxaa yeelnaa waxaan yeelaynaa Itoobiyaanka ugu horeeya xaguu joogaa baydhabo baydhabaan ku duulaynaa sheekada waa noocaasi saylacna looma socdo xasan sheekh maxamuud baarlamaankii kacay ee yiri heshiiska qarsoodiga ah ee badda waan u baahannahay lacag uu ku farraqaya hadda musa igu soo qaadina muxuu ka cararayaa qodobka 39aad u banaynaya haddii uu qaramada midooba ka dacwoodo waddan kasta soomaaliya inay u yeeran karto dagaalkan ay gacan ku siinayso xuduudaheeda bad iyo beri iyo cir inay ilaashato wuxuu uga cararayaa isaga feermeeyey xukuumaddiisa heshiiska gashay Itoobiya wax loobay haysaa hadhowdii marka isagoo heshiis Itoobiya la galay qarsoodi ah haddii qaramada midoobay miiska u yimaado waa lagu wada jiraa Itoobiya la yiraahdo dhul dadow baad haysataa duulaan ku tahay maxaa la igu haystaa bay leedahay waa kan heshiiska aan la galay xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed iyo maamul goboleedka somaliland maxay tahay xadgudubkan sameeyay waa la igu xadgudbay sharaftayda dhan looga dhacay dowladda soomaaliya madaxweyneeda maqdhow waan ka rabnaa intaas xasan sheekh maxamuud isagaa maqdhow laga qaadaya saasuu ka cararaya marka wuxuu rabaa af soomaali inuu ku dhameeyo guterres oo telefoon u diray sawirka in lagu soo dhigo madaxweynaha turkiya uu la hadlay sawir in lagu soo dhigo madaxweynaha qatar oo amiirka qatar uu la hadlay sawir in lagu soo dhigo madaxweynaha masar uu la hadlay sawir in lagu soo dhigo eritrea u duulay sawir in lagu soo dhigo waxaasuu kugu maaweelnaa adduunkana sidaas kuma wada hadlo
مساجد الكنيسة تضاد كسو آخر سواح والبلاغاء قري مايو ور دولو محي وراقو كوي الله حسن شيخ محمود وضاد مرسية بارلمانو هداي سان أهين بربقان دادا ميشان حمر لسوو إيمان عاية ويو ويو وابين ودنيين ماهن كوة لولك بوباي ويي كوة دالك بوباي ويي وكوة قريا دارود بوباي وكوة قريا ديرت بوباي وكوة قريا دنوذاق بوباي وكوة قريا معني صومالي دا بوباي وكوة قريا هويها تبرت ير النبضة جعل بوباي ويي هكذا جاي سنينة وابين توت وابين توت وابين توت عرر يو ان كاتاقو عسن عرر يو ان كاتاقو شلي صوتي ولا هو عنق بتين تنا لقى قاضي آه يو إن كذا تقول ذلك دو دفاع يا دو صن إسقى صحيحين حكومة دي صدقين فرمينين على بلعد وسير الدولة رماه دبده قعد تيسي نك هيلبي أيها بيني مسوا فرميي سدا مصبح عجلة الله قد دبي بالله قد دبي بنتي وسير كيس قاشن نك أيها صو صحيحين حسن معني جبوتي كله ما يستري يعني وحس بين لجو شيء حسن وضد عسى همرو هدي كله وحن أبو باقى يا سومالي كله هدي رت هذا مهم داراتو دقيلي مريفلو مدارات كاسك جوك بنوني جوا بين أوري جاك قادو لوكا الدفاع هذا لجو صح صح مال كلو أي باشان أي صعتو هبا يراتي مجرو سيلة إتوبيان إتك الدفاع عيسى حمر كصعتو مجرو هل أسكري حمر لقى مدري دونه ها معني غورميس مركن نقطة سيلة أن كويدي هذه مركا غورمين نقطة سيلة شكر أنت عسى كوسو أوردي دردارن كأن مركا وحوي عمل كان إلهي درتي سوق قبو محايا لميت كادو عمل فلي سدرادي إبي واركا يا صعيد أنا بتص سفرك وأودري يا حمول كان إسكير كابد الله فولد دونا ميت أدق ويان رونتا موقال كان موقال حيك كور هدينا لك لقاتو فردوس إلهي رونبا لقو عبدا فردوس